هيدا دورستا تايدا سومالي لانا يا شركة شراب كايلة تانغا قدوم سيسي شهادة سومة تايد كساند كالبادا كون يا أفر يا لباتنكا شركة شراب كايلة تانغو ايا كميدا شركة ها قوة وين جايغا سومالي لان اي سو سارا نو ايدا كالدوين يا شرابكا هيدا دورستا تايدا سومالي لانا يا شيك تاي انا اوكوركا شاقابكا او شاقيسو يا تايدا وحصو سارك شركة يا انا بوحيسي شركة ني واجبات كلا قربي ee hayne bulshada u soo bandhigan sharaabiy tayo leh oo la isku halayn karo gabagabadii hay'adda dhawrista tayada Soomaaliland waxay shirkadda sharaabka ila tango u qabatay xaflada shahaada bixinta sumatayadka oo ka qabsantay hoteelka damal ee magaalada Hargeysa waxaana madashan ka soo qayb galay masuuliyiin ka socota wasaaradda ganacsiga maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa iyo maamulka shirkadda iyo masuuliyiin kale waxaana intii xafladu socotay sidaasi lagu gudoonsiiyay shahaada sumatayadka shirkadda sharaabka ila tango Cabdirsaaq Cismaan Aden CBA magaalada Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121